السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتا شرفتا يمل قهلين طاونا إساي ميل كستبا والعالم كتشوفتان كسر لوادا برامج كيني شيطرك برامج كينا شيطرك إيقا أيانو كو إيقيدو نا أديكسيقا إريين لقو أفكوبات سيدو حلقا بانيطا قولياشا سياسطا إريين أسي أو سيدا قالبكا أه عن نلوشا ومدى يبلشدا بركاسي مانتا نول وح نعفيا أو بدن قلح لحين إريداس وحا كميدا دراويش مجاهدين إيه فقش وإريدا كسو نغنغدا ساحتا سياستا إيه نمانكا سياسيين تاهي مركا أي أفكوبات سنيان إريداني وحيكو أبتلتدان وأي كسو هرشيدان سعوتادا إيه دلاندالكا تاريخ فوق أو كردوانا أو لها حلية كردوان أو هلقمو إيه مامولا مركا سيكو سرعيسنا haddaba ereyadaasi iyo adeegsigooda iyo sida ay ku baxeen iyo nuxurahan waxa ay yihiin iyo faa'iidadooda waxa caawa ila qurfeynaya ahmed cadare oo ah ama aha wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda kana mid ah waxgaradka Soomaaliland ahmed ku soo dhawow barnaamijka maxamed waad maasantay waad dhawahay sida ahmed aynu ka warqabno dad badan oo kala duwan ayaa siyaabo badan oo kala duwan u kala macneystaa oo u kala sarriftaa ereyada aanu carabka ku soo dhufanay ee ay ka mid yihiin daraawiish, mujaahidiin iyo faqsh iyo wixii la mid ah. Hadaba ereyadaasi sida ay ku baxeen iyo macnahoodu wuxuu ahaa taariikh ahaan iyo af ahaan. Bal aan ku horeyno daraawiish. Maxamed markii hore waad mahadsan tahay ereyada soo noqnoqda ee saaxadda siyaasadda iyagoo taariikh ku suntana soo noqnoqda mararka qaar waxay ku noqdaan lid qarannimada isticmaalka si loo dhigo sooyaka taariikhdu wax weeyaan ummad way soo maraan taariikha jira taariikhduna meel bay leedahay meel way ku dhammaataa marka in taariikh aan wixii uu soo maray loo dhigto waa wax macquula oo waxaad moodaa inay si fikir dhigashigiinii carruurta ay ka maqan tahay laakiin waxa fiican in qarannimada wixii wax yeelaya ee taariikhdeenii ku raad lahaa ee turxaan ama dacar kicin kara ereyada caynkaasi ee qarannimada mararka qaarkood loo arki karo caynka tahay ama ay in gaari hadba si u turjumato oo waxyaaba runtii u baahan in dee laga taxadiro oo aad moodo barnaamijkeenu inuu ku yar qurux badnaa in la highlight gareeyo haddaynu soo qaadano taariikhdii daraawiishta oo aadna kale waa taariikhii qaybta ugu horeeyay ka mid ahaayeen waa xilligii gumaysiga la didirka marka waxaa ciidankii la dagaalanka gumaysiga ayuu ka mid ahaa degmooyinka dadba la socday aragtida sidoo kale ahaato laakiin waxaa halgan doonayay inuu gumaystaha ka xoreeyo dalka marka waxa fiican taariikh buu leeyahay waqtina uu ku dhamaada oo aakhirkii qarnigii 19aad iyo horaantii qarnigii 20aad bay taariikhu ku ekayd historian loo dhigto maanta ma taalo marka taasi waxaa soo gelaya marka la mid noqonaya haddii aad wax ku dareen maxamedow isaguna soo raacaya faqsh ereyga faqash waa rijiim doonaya markaasi loo arkay inuu cadaaladii ka durkay dabeetana ay xoogag doonaya inay ku soo celiyaan dariiqii ay aasaasmeen oo SSD SNM ka mid ahaayeen oo markaa doonayay qaabkii runtii duruufana keenay oo waxaanu noqonay Afrika dadkii ugu xoogga weynaa markay military basalka noqoto markay wax soo saarka noqoto wax fara badan laakiin dagaalkii lala galay Ethiopia haduu dagaal dhacan ibtiisu leeyahay mar walba dagaal faa'iida ma leh waxa fiican oo adduunyada maanta la marayaa in wixii khilaafaad ah sida caalamka iyo Mareykanka gaadheen si kastay u kala duwan yihiin ragu kala duwan yihiin khilaafku wax lagu dhameeyaa xal laakiin dagaalku wuxuu wataa waxyaab fara badan baaba ah iyagoo taa ka duulaya isla asaxdaan markii ciidamadu ka soo noqdeen dagaalkii Ethiopia ee dagaalku burbur ka yimid cadaalad raa imanaysa wax kala badsi baa imanaya turufahaas waxay kiciyeen markaasi deegaamo ka mid ah same house is the after yes and amta oo loo dhamaa oo mujtamaac dunida ka rajin jeejin sameeyo marka de waxay ku saraysnaay waqti turufiye siyaasadda kan waxay keentay inay marka hadana dhulki maanta halka uu kala noqdo oo labadii xoog ee wadan ee isu tagay in ay maanta dib u kala gurmaan marka SNM ina taariikh ay suntaneed ku ekay marka eriga la isticmaalay mujaahid taarta mujaahid marka diinka eegino waa qofka jihaadun fi sabili illah marka laga hadlayo ee doonaya kalimada illah al-ulya inuu marka lagu diiday inaad diintaada ku dhaqanto marka laga hor yimaado laakiin waxaan oran lahayn war xoogagani waxay ahaayeen
xogag markaa isbedel doona cadaalad darro ka dagaalamay oo markaasi ummada xoreeyay markaa waxa inay eriga mujaahid aad loogu isticmaalo waqti uu leeyahay waayo diiniga bay noo noqonaysaa khald eriga mujaahid ka laga isticmaalayo dawa mujaahid oo qofkii doonayay inuu kelimada ilaahay culiya u gaarsiiyo meel markaa waqtiga sare wax leeyahay taariikh buu ku eegayay markaa hadan soo ururiyo markaad kaleed maxamedow aad xas yeelanin sibaad u nooleyd waxaan doonayaa in laga fahmo noloshay tahay markaad xas yeelatay waqtigaagii qayb baad kula qaybsatay sida u dhaqmaysid kaleeda waad iloobaysaa markaa taariikhdii aad kale ahayd way ka hadhay waa inaad la dhaqantaa ood abaabushaa qaabkaa labada lamaanaha ah aruur baa imanaysa labadiiniba waqtigii haddana waa laga qaadaya qayb waa ku khasbatay markaa qaran baa noqoteen oo dee keligaa tashan maysa tashantay labadiinuma qaar noqon maysaan oo fasaxa iska tataan cidla socon maysaan caruur baa markaa waxay noqonaysaan qaran markaa waxay hor yaallaa ee maasha la ilaaliyaa mar walba waa ka markaa taagan markaa adigii xaaska ahayd inaanu reerku burburin oo aad dabeecadahaagii wax ka bedesho ayuu ahaa wadajirka taasaa keenaysa isu taraasulkii ayaa imanayay marka qaran noqoteen caruurtiina ay timeen way ka dhexaysaa marka waxyaabahan sheega waxyaa maanta qaran baa leeyahay markaad ka hadlayso daraawiish ee aad ka hadlayso faqash ee aad ka hadlayso mujaahid taariikhay ku eg yihiin waxa fiican markaa ummadi inay taariikhdeeda inta qorto ay jiilalka soo baxaya u dhigaan wixii khasaare iyo faa'iidaba ay lahayd iyagoo doonaya inay wixii faa'iido lahaydna laga faa'iidaysto wixii dhibaato iyo khasaare ama dacar kicinayana in laga taxadiro oo qarnimada aanay ka hor imanin erayadan adeegsigooda waxaa inta badan soo celceliya nimanka siyaasiyiinta waana isiro ummadda lagu kala qaybiyo oo daraawiish in gaara baa lagu suntaa mujaahidiin in gaara baa lagu suntaa faqishna in gaara baa lagu suntaa laakiin xaqiiqada markaa loo noqdo daraawiish waa loo dhammaa daraawiish dadka soomaaliya ee markaa gumaysa la dagaalanka oo dhahmay way ka mid baan ha loo kala bato markaa de markaa doonaya awlka lagu kacsado ayaa si gaara loo kala sheegsheegtaa waxa laakiin de waa loo dhammaa saas leeg baa ay de snm waa lagu wada jiray waa loo dhammaa markaa haddana mujaahidnimadii ma ahaa de inay cid gaara sheegto de mujaahidka ka xoreynaya qoriga qaaday iyo ka maalka bixinayay keebaa badnaa marka labada ayag qoraanka marka laga hadlayo mujaahidnimada la sheeganayo de dad badan oo ayagoona maalkoodii ku jihaadiyay bada jira marka runtii eriga jihaad aynu eriga aad uga taxadirno jihaadku waa marka aad doonayso inaad kelimada ilaahi culiya ay meel marto qaabka imika loo isticmaalo ee ama laga dhigayo reernimada ama cid lagu suntay gaar loo kala sheeganaya kuma wanaagsana waxay ila tahay in aynu ku soo odorosno war maanta qaran baa leeyahay waxa weeyaan ummadda waxay u baahan tahay waa cadaalad wax laga dagaalamaa ee meelo burburiya wax weeyaan marka cadaalad la waayo ama saami qaybsigu meel u ceero ama dee la isdhexgelin waayo waa markaa dadkeenna waxaad mooddaa afrikaanku inay noqdeen haddii anaan cunaynaan kaa ciideeyo marka waxay u baahan tahay in la soo dabaalo oo waxwada lahaanshihii ummadda lagu soo ururiyo oo cadaaladii la ilaaliyo oo marka nidaam dhisayno bishkood bayna haysata markeedaba maxaa loogu nisbeynayaaba imanaysa masalanba ama mujaahidnimada ama islaamnimada ama faqashnimada ama maxaa loogu nisbeynayaa because marka uu qofku dacuf yahay ee uu wax dhacsan kari waayo wuxuu dib ugu noqdaa qabiilka waxa qayb kaa jira tusaale aan soo qaado arrimaha imika marayno mar alla marka aynu doonay in somaliland ka baxdo qabiil ee aynu qaran noqonay aynu xusbiye samaynay ee xusbiyadii lagu soo celiiriyay inta urura la furay inay koobsadaan ummadda ee aynu ku guulaysanay markaa saddex xusbiyas oo krimi soo hadhaan ayaa mar alla markaa haddana waqtigii doorashay soo dhawaatee dib loo noqonayo maxamedo aqoon leh oo jaamiciya oo kartidii leh oo dhaqaalihii leh ayaa waxaaba just because kuma noqon karo halkii wax loo raadinayo qof qabiilkiiah hebel baa kacaynkani oo kala dheereysan hebel baa qabanaya marka waa ducfi waa qof markaa waayey inuu isagu shaksiyan qarannimo qaranku waxa weya inuu qofku shaksi usoo baxo oo aynu ku qiimayno qofka naftiisa keligii aan loo eegin qabiil because qabiil wax hadii kore halkeena waa la tacarafu waxaan kale oo dhabay tolay haddaad maqasho qof yidhaahda iyo haddaanu reer hebel idhaahno waa ducfi doonaya inuu dan uu leeyahay umad ku fuliyo marka mujtamacan idi wayaan mushkil bayna haysataa aqoontii ma meesha taala haddii aan beyska ummadda loo soo dhisin oo aan tacliinta iskuulada laga soo bilaabin oo waxwada lahaanshaha la soo barin dadkani
يعني وحيان دار كذا دويا كله المهمر كوي هاي صعد كبلابا نرس اللي جينا خسارة جاية قال ما أنتي بحالك لو غريدي كلا رزقي ثم ما مسكت وصفر سنة يا كم بالا برا كان استعماله إنه كل عيوك كله استعماله يرام باي المكسب البر ما كان هذا الهانشو هي تيم لك ويا لنا يا أدي كنا محل المكسب البري تاندوري ما أنتي أو عنوان كتب يكون كويس بيس كريسنا وحلو مكسب البري ريبل أبي اللي بحبها وجيس بها مو جيس كنا بيحكون نقضي أنت صري بسود لنا في بدري وحي كقيلة يا وآخرين سكسو تزيريان إنه أنت صري يقوم سند داري وحكم وقت ما أنت أضل بضل أو على سؤال يسمعني هذا أو مركل لقاه الله يثري أو أفي أبو حوداقي سياسة لو كنا بحي ولا كنا بحي وحي بعانته إن فكر كذي يقون تدي سمد لو كبدايلها لكن إن أردن كني ما أنت الله داليو أضل قالها كلا قا أدرسه just because عليه دروه لا مشي يلا وأبد كني ما أنت أينو إسكو بابينو مين أيان راح aan u soo noqon doonaa arinta dagaalada iyo mushaakilaadkaas eriyadan hadaynu dib u eegno faqasho kale nidaam siyaasi ah oo jiray waa ku suntana laakiin waxa loo turjumaa reer baa loo turjumaa taraawish sidoo kale waxa ku suntana halgankii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo halgan ballaaran oo Soomaalidu wada xuseeyay aan ayuu aha laakiin waxa lagu suntaa reer gaar marka imka la wada wado SRM ama mujaahidiin sidoo kale reer lagu suntaa maxamed wasaas sheegtay runtii laakiin xaqiiqa because waa marka la doonay awrka lagu kaasado laakiin dadkii lama baray xaqiiqa marka la soo qaaday raawish halgan ummada dadka muslimiinta ee afka Soomaaliga ku hadlay ay u dhamaayeen oo ay ku kiciyeen ingiriis buu waa loo dhamaa halka kala badnaade laakiin dadkii lagama dhaadhicin oo taariikh looga dhigin فقش ما تقارن بوها كله أو حكومة بوها حكومة دي أو مركها أنت لو أركي رئيسي يمي أو جد يدعى الله قال لي دي بعثة صار عليه وجد بقى مركها لو أركي إنا يدير حق لي نسو تبع تنو ولوكا فقش والله هذا غير أنا كتير نسو سماريا ده كيف سووا قال كتير تب أدري ما كتير إذا كتير مجمله لكن ما هي عد قاري غلطوا يسكتوا صدقوا وقف دوني مركها إنه عمله كسر دي وقف دوني مركها إنه عد أركو كعصدو سالس لك أسرم والله نما rajin kale bedelay haba lagu kala badnaa laha marka wax ma maxay wax weeyaan wa marka lagu kacsanayo awrka wala dhibaatada ina haysata hadii aan inta la qoro umadan taariikh ahaan loo isticmaalin oo loo oranin war maanta taariikh ay ahaayeen waynu soo maray tusaale soo qaatay war marka kaliya ahayd marka xaaskan oo tii arduun oo tii war imka wax nin ay qaran talada wala wada leeyahay aynu hagaajisan weeyaan taariikhdu meesha horta runti wataa ereyadaasi aynu soo aragnay ee taariikhiga wax loo baahay aqoonyaanku inta ay qoraan ay taariikhda dhabta ka sheegan kala sheegashada iyo kala xagsashada waa waxyaabaha keenaya in cid gaar lagu sunto la yaa darwish ka noqoto esrka cid gaar lagu sunto oo la kala sheegto cid loo dhama ma oran kara nuxurka ereyadani wuu dhacay taariikh ahaan mooyaane nuxur ahaan nolosha maanta ee siyaasadda meel kuma leh aniga waxa la tahay waa reega meesha yaala runtii de waxa la tahay public opinion ka hata saxaafadu waxyaabahay suurigelin si dadka bislayso runtii saxaafadani ma ka uun microphone islaamayr iyo qof yar oo qolka soo xiray hoos dhigaysay ay tamay ka qabanaya de masuuliyad ba ka saaran saxaafadu laftooda waxyaabaha runtii taariikhaha iyo waxaan uga baahan qayaa sida mesela ba ducaalo kale taariikhaha raadka waxyaabaha ka soo kala markay daraawishii noqoto waa in taariikhdi la reeba oo si rasmi ah hayda ayo bias ahayn oo dhin culba laga eegay loo qoro umadan si wax wada haanshi umada loo dhigiyo taas horta mid muhiim ah waa in xal loo helaa imika waa discussion inagu waxaynu iba furaynaa un qodobada si mujtamacu ay ugu baraagsanaadaan waa tahay dhinaca waxyaabaha ereyadani ay dabada ku hayaan ama soo celceliya adeegsigooda waxaa ka mid ah colaadaha sokeeya oo kale tan imika ka taagan jiidda hore gobolka sool seetaa lagu gudbi karaya waa runtii waxyaabaha u baahan inaynu aad mujtamacayna gaar ahaan dumarka oo ah caruurta hooyada soo barbaariya oo ah cidda waxaan ka hadlayo marka hore ku soo laqinta ee halkii nursery-gii iskuulka laga sheegay ayaga ay u yihiin ee ay helaadheeraa tahay reebal baa tahay ayuu ilaahay inoo sheegay inay cajab iyo carabi iyo asad abyad in loo siman yahay oo ilaa bitaqwa ay dadku leeyihiin in iskuulkaasi u soo dhiga caruurta TV-yada imika daawato reer Soomaaliland iyo reer Soomaaliya khaasatan Puntland
dumar koodii marka ciidanka dagaalada baa warag baa iskalay warba ciid baa ugu sidaaya shacabka waxay haayeen intay calan qaataan inay war dagaalka in joojino warda isoo dhaalay oo aan kala maarmayn oo isku dhex jira oo nabada oo intay isku xilmaaynahay siyaasiyiin inay ugu hor kicin oo inay ugu hor boodin ay qaalin laha bay ahay haddii hebel baan rahay haddii ay ka yeyayno kala fashtamaynna talaan ha jiray waxaan isticmaalaynaa waa fulxumo oo waxyaabaha u baahan in saxaafada laga katroolo dadkii waaweyn wax garadka ahaa mutacallimiinta ay saxaafada hayna waxa ay intii dumar iyo alaab wareejinaya ama dhinacan yaa oo ay tamaya horta yahay laga boqo waa rabadaan waxay idin ooyna ubadkeeda yar ciinta ka fara badan khalday ee dagaalada ay dhigi daadinaya miyaan ahayn in qaabka ay kaasi aha ayay kicinayaan erayada ku sheegay marka la kaalisa mujaahidada marka la kaalisa faqashti marka la kaalisa daraawish waa tuulka marka xasaasada ay doonayaan dacarta la kiciyo la isticmaalayo marka waxa u baahan tahay in loo fakiro umada waxa meel laga dhigo ilaahayna ka baqaan dumarkan iyo caruurahan yar ee soo kicinaya ee intay tv soo taagaan hayaay ka kacaynaya dhigoonaya ninka oranaya war inta calanka qaata nabada mustaqbalka ku ciyaarina cankaniya aynu nabad dumarow labada dhinacba way maqlaysaan shacabka reer soomaaliya khaasatan muddlaan iyo ismaaliya waa maqlaysaan ilaahay ha laga boqo war dhiiggaasi justification maaha daadanaya warunta la isu sheego siyaasiinta waaweyn iyo dadka ahlu khayrka ilaah nabad iyo calanka ha qaatan ka shaqeeyaan ciidamada iyo iyagu waxdad bay leeyihin waxbay kala haysta nidaam iyaga ha isku koobnaato yara inagu fidna ku noqonin inagu aynu ka shaqayno ummadaasi sidii gaalo badbaadin lahaa ee ilaahay inuugu dhowaan lahay wallaahi sawa lagu gaaloobaya waxay ku soconaa waxaanu haynaa inu ognahay maanta khayraadka yada ku jira ee aanaynu aqoonta iyo tignolojiyada lahayn inay inaga gaala isugu ka dhiibto oo dhexdeeda lagu loolaabaa wa ayaan daradayna haysata war maanta haddii laga helo soomaaliya ama bidlaan laga helo abroad dicidda ugu dhowe wax ka helaysaa ilta laba xisa waa anaga soomaaliya haddii lagala cud ugu dhowe waa iyaga war waxaan aynu ilaahay ka baqanno aynu san isu dhaanno oo aynu dacartan iyo wax la kicin aynu reebno murankan xuduud ee puntland iyo somaliland ka dhexeeya labaatankii sanadoodii u dambeeyeyna uu aroosna dagaalka hadda maxaa soo kiy horta mid iyada meesha yaa la khaldamin awowyaasheen shanta soomaaliya ay raadinayeen dee may khaldanayn dariin bay hadiyo riyo se way socon weyday laba keeta lagu guuleystay in laisu keeno intay lagu jirayna jabuuti baa dhalatay way naga haysato maanta waa dadkaada ay ku baxsanee walaalaheenda ede jira wax cilada bay ku hayaan inay gaar isu taagaan maanta oy kursiga iyo ku fadhiistaan oo ay dadkii afka soomaaliya ku matalaan masharafa usoo kororay mise waxba ku dhacay maanta walaalaheen soomaali galbeed ethoopia maanta dad bay la nool yihiin oo horumar ka fikiraya saasi la keenaya war inagu waynu iseedno wayna keeni kari weyne hadday maanta ay dhacday aynu u fakirno si kale xadkana inagu maynu dee samaynin haddii la leeyahay hala soomaali oo dhan afkood la saaday inay dib qas u bilowno oo afrikaa dib u gelino oo ay dib u lowno dee waa shay gaara lakiin taasi ma suurto gelayso waa waxaan la helay marka jiilasha dambe ilaahay u keenay gaarsiiyaan lacala iminka xaqiiqiyaale waxa weeye xuduuddii la ixtiraamiyey haddaan mudda laisu sheegin siyaasiinta oo aanay waajihin war siyaasi yar oo doonaya inuu meel ku gabado ama doonaya in awrka cid ku kacsado inuu dadka halaageliya maaha shacabka iyo dadkuna wayna fahmaan wax meesha yaalla xaqiiqa waa taa war nabad baa lagu dhamaysan karaa wadahad baa lagu dhamaysan karayaa intii ilaahay ka baqanaysa ee culimo ah ee siyaasiina ee waxgardihii ee raggii dumarbaheba waxaan leenahay ha loo haalgamo ha loo hawlgalo war wadahadal let's negotiate means let's agree aynu wadahadal waynu heshiino war albaabada ha loo furo xadka inagu maynu samaynay waxaan ku dhoolanay somaliland iyadoo xadkaa la sameeyey baynu kula biirnay way ku tagnay war yaan been laysu sheegin waxbayaan xaqaaq laga samaysanin duruufo kalaa jira waxyaaba kalaa jira xaqiiqa ha la adeego ha la taabto dadkan waa shacab walaalaa waa iswada dhaleen anigan kula hadlaya xagga iyo xagga ma anahay faamiligaygii ma jooga yaan la dagaalamaa war waxaa ilaahay laga boqo wasaan isu dhaamo waxaad carabka ku dhufatay ceelal batrool iyo batrool iyo wax lamid ah ma arrimo batrool baa meesha yaallo oo kullaybaa ku raadibaya dagaaladan soo noqnoqonaya khilaafyadan meesha jira rasuulka calayhi salatu wuxuu yihi allahuma innii acuudu bika min alkufri waalfakhr ummad haddii la gaajaysiiyo oy abaaro iyo colaado iyo dagaalo iyo cunaqabatin ku timaado ilmihii markaa wuxuu doonaya wax dhaco dhalinyaradeenni maanta millions baa lagu bixinayaa hub iyo khasaare inay ku dhacaan ku dhintaan millionskaasi maanta jaamacadda kasoo bixi lahaayeen iskuulays u dhisi lahaayeen laamiya u dhisi lahaayeen wax isaga ayaa ixtiraaqi lahaa maanta inu batroolka cilmigaa barto aynu kusoo saarano inu kaga markaaftoomi lahayn geen baa laynala ciyaaraya
وأسكون دمية وعلمها حي عصاي عضايم وعصاي عصاي عدم ذبا وبنحن سووا دفنية ودبتنا إلا لقيه ليه أن إلهي كبقنا يستنى سير رانو وروح إفرت قلينا دقال مليون سنة كوب حيرينه يعني عصبي عروي الكل سكول أيهين تيجان كود دقال بيو نور اللي ما تعلو تذكر واه أولاد بلقري رفاض ما هيستا إلهي الله كبر هلون حو تذكر تذكر حب هي سادو هيست الله يكبيها وده برشوا هيستو إيه هذا احترامه هيستو إيه تيكسو هيستو أيوب بهي هاي أنه كده إنه دكان أو إنه جنو وطهي أن واحد عرب كله فتاي أن عدالة يو وحوضة يرشو يو قرن لو دلي أن عرمها مركا لغا هذا يا هذا يا قور عليه أنه وليبا كهذا إنه تيدا عراضي كوينهين أن واحد عرب كله فتاي إن تماشا بدني جرتو إلا بلو ويبا أن غيبنا ويكن نقون كرتا أن خلافية دنيا استيدوين كنشله iyo adeegsiga ereyada soo noqnoqda iyo marba aan mowduuc aanu ka hadlayno intaas aad aragtaa aan midowa sahal oo waxa u baahan in dadka la fahamsiyo ereyadan ama magacyadan turxaanta iyo darcada keenaya taariikhda aha waa in dadkeenu ku heshiyeen aqoonyahanka iyo la dhiska sareysay imi ku wada hadlino saraax lagu wada hadlaa meel isla diga oo aan dumadan noqon wax tuulo isticmaalo noqonin waxa muhiim ah hadda meshii yaalo waxaan saamay qaybsigu waa waxa ugu muhiimsan in nolosha qayb kamid weeyey ولا على كلام الصدوح لكن هو كود الله ما تا حكومة دي كل مين تي كم قبطي إله بقول ما هذا لنا إني واحد بدن ولا تهابته ورنتي مهمة وما تا نورل جارسي دي جامد داسي ولا حضرة في عمل دعان أنت هيرا اللي منا أي أوبا أنت هاي ما دام ما تا إصلاح حكومة دي كل مين بدي بقول بوليستي كنا قو أنت مذا كيناها مسبيح عبدي يحسب جبا إن أي دم يستران ورنتي أي تالو أي واحد نقص هو بيجمد ظروفه هذاك أما علاها آه أما دوفانا ذا آه يمرك هو عباره يحكم فيه سبدلي ومرحلة متى يعني سهلينه هذا قبل نصامرتي تيو مركا مكان الدجال كوسر بلاب ما وده واحد أدري مثلاً يقول إسكيريسو مركا تسوى على جمارمان سامي غيب سك ما أنت تمردي دور عند دورشي دني تيجان كستوي كادي أنت هرو دي منا دجال وجين ماي نبض يوضع حضل يا سافكرت ده كنا يوانا يشاركنا هاي تمع أي شيء إسر لسه مرعو إذا عندنا عدك راعي كرميسو ما تجيبوتي إثيوبيا يا كينيا إذا إذا لو يلوه يشوفته ده لكن حد بينا كلا نبي نرى راعي هذي اللي فوضى هذا اليوم وحيرنا اللي جوا دبورة تبدأ قال الله بلاه ده كسول ما كمرسو تجريسو حباها رجي كري إدوني إذا تكاف كسول أكو هذي ريسو كهنا حق إذا كم يدبي هاي أركتي بيلا هاي إما كلا علم بدني هاي إما كلا تكنولوجي بدني هاي إما كواح بدل الله برتاي هذانا وح إما كبا باباي قف وحنو إنه ديل كانوا يهاي يعني إنه آخرين ينارك قليه بقى وحبيته وبلامه مركب واحد مودة إلى قرنه قرناي إيمان كنا كتريه هاد مودة تذكره ده حقي ديل الآني مش أي تالو بكار وحنو لها أربعة عن كاسو كلا ما أنت حكومة دن قعدتكوا هاي الساعة ما ملكا إلا أنت السوق وتهي وقولها إنه أوران كرو وحبا يكون فاني كرتو إن نبدأنتي هي ما ملكي هي وحدة داقي أي بلاريسي قبطي أنت يا ربنا أي إن شاء الله تعالى سوّر حساب ذا له وكي رنتيس حتى على خليفة كهالي أنت دبا أنت أنا إن شاء الله تعالى نحصل له قاري دونا وحسي وحبة كهرية إنه رتق على ذا أي دك دك وحقة قبنا وعلى كلغاته تذكرنا دبا تي سنة ظروفها هذا دوفاكو يكوي ما دينا لو جرمدو ويجنا أي نو دبوا هبينو وحبة هي مكا إن صحافة ربنا ربوا شيء صحافة وتول لبا أفله habeen walba wax daawareysan islaamay roo raashi wareejinay leey culba oo hadana sadaqadii ay ka daba geeyayna ay yahay jabaad iyo kaliya halka oran lahayn ubad keliya raba baba ay ilaahay ka baqo dowro ay nuu soo go noqono rag ay nuu qabojino rag ay nuu kala dajino inkasta oo madaxa waxa daba soo toobta tabta way hooyo ama waxas tiina ka baqaan marku oo hakad iska daayantay fiyada waa ku eekaadaan si aha jirtay يا نبض ديونا في حلوة يا عروتي سحرك يا استحقلك سفير بيه إنتو حيد حبله سفير بيه هاي ولا كل جوزين شري وحبيك لقى وشين شري تمروا دب سكون الله لأن يروي مستقبل كيني ما هاي نقولي سوق عثمان استشان خيرات كيدين كيدين يا الله أقون تهدي برتا قالك كقاتا وقولي غريقة وتهي كاسي وحوها أحمد على خير وأهو سيركي هري وسارته عدالته oo aanu gurfeenaynay
adeegsiga ereyo markaas nimanka siyaasiyiinta ah ee Soomaalidu waa idan dambe ku afkoobaysadeen marka ay doonayaan inay awrkooda ku qaxsadaan. Aad baad u mahadsantahay.